guddiga dhismaha jidka dowgacad ayaa qaaran lacageed ka gudoomay xubno ka mid ah qurbajoogga Soomaaliland ee dalalka Yurub qaarkood ugu horeyn gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee waddankaasi Faransiiska Mawlid Ciise Dable ayaa waxa uu guddiga soo gaarsiiyey xaddi lacag ah oo uu sheegay in ay hordhac u tahay waxtar iyo taakulo ay jaaliyadda Faransiiska ee Soomaaliland ay ku doonayaan in ay dhismaha jidkan dowgacad kaga qayb galaan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee waddankaasi Faransiiska waxa kale oo uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Faransiisku ay go'aansadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha jidka ceer gaabo iyo jidka dowgacade lacagta bixina waa $1,000 haddii la ilaacaawa ee jaaliyadu soo bixisay dariiqyada markaa anugu waxaanu sameynay evaluation maalena evaluation kaasi waa dariiqyada labada dariiqa waddanka Soomaaliland ugu importantsan baa sameynay في بدين مشاريع في بدين تاريخي ها مركب هو طريقة الجابة ومهمة الكوالا طريقة وتضعف ومهمة الربا وحنا مكان قوم كريمه الربا طريق ميل بانوس كدينة شالوا دوبي بتشرتا بحيم كان صور مرينا وحوى هي مهيني لكن هو شان صور هو لانه دوني نينا وهي لانه كقبل كرمه هي لانه سيو غير وهذه لعيلة مركب هو وانا دين ما حد نقيا ما قاعد شالوا دين وسلام يا gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka dowgacad ee injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ayaa waxa uu isaguna faahfaahin ka bixiyay xaddiga lacageed ee ay muwaadiniintani soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo $500 inoo soo diray Maxamuud Cabdi Dacar oo jooga Belgium. Anaga Soomaalilandna jooga halkaas. Gudoomiyaha guddiga wanaag Farista Sheikh Cabdiraxmaan Cabdalla isla markaasina ka mid ah. guddiga dhismaha jidka dowgacad ayaa isaguna hadallo duco iyo dirdaaran isugu jira u jeediyey guud ahaan shacabiga Soomaaliland ee markasta gacanta ka geysta dhismaha jidkan dowgacad jaaliyadda Faransiiska ee reer Soomaaliland oo ka socda Mawlid Ciise Dable waxaan leenahay ilaahay khayr hayd siin Allah idin barakeeyo niyadda aad u haysaan dalkan qadiyadiisa iyo dadaalka aad ugu jirtaan iyo dowgacad ka qayb qaadashadeena Allah idin ka abaalmariyo بالجنة كان وفر لي محمود عبد الدعرنا وحنا لنا جزاك الله خيرا عدونا تذكر كعد جيستي جالية دا جودهان يرب كقيب قاطي لما تفضلون دعين وحنا الله يدن بركيو سود انتهين طريقني طريق صدق جارية الأول السيد قف والباء وضمير كتوس يا طريق أمر كورسد وعمان تنسد يعي يوجش قي كقيب قادني إلى هكابال مري جيست كلنا guddiga dhismaha jidka dowgacad ayaa shirkan jiraayay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku bayaamiyeen in dhawaan la bilaabi doono hawl culus iyo shaqo hor leh taasi oo ku wajahan hawsha jidka dowgacad iyo dhamaystirkeeda taasi oo lagaga shaqayn doono laga bilaabo Hargeysa ilaa xeebta Cilsheeqe.